ma dareemaysaa cidlo badan? Ma waxaad ku jirtaa xaalado murugo ah adiga oo dareemaya qofkaaga inuu kaa tagay ama kugu cidleeyay nolosha? Haa, tani qof kasta ay soo martaa, xaaladahanna si maalinle ah ay u dhacdaa. Dhammaanteena ayaana soo wada marnay, haddana sidaasay tahay waan ka soo wada gudubnay, gaar ahaan xilliyada aad jacaylka isku cusubtihiin. Waa waqtiyada ugu badan ee aad tan la kulmaysid. Mararka qaar xitaa waxaad isweydiin kartaa sababta ay keligaaga sidan kugu dhacayso, laakiin ii aamin, tan keliga kuma saameynayso. Dhammaanteen ayay tan nagu dhacday. Jacayl oo dhan ayaa leh marxaladahan. Habka ugu fiican ee looga baxo ayaana muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Siyaabo kastoo ku soo dhammaaday qofkaas xiriirkiisa, haddana maskaxdaadu ma joojin karto ka fikirkooda iyo inay maanta dhan sawirato, bal hadday igu soo laabtaan maxaa dhici lahaa? Mararka qaar waxaadba noqotaa sidii in lagu dhahay way soo laaban doonaan oo kale. Maanta dhan waxa ayaad sugaysaa? Fariimaha ayaa indhaha ku haynaysaa, waxaad eegaysaa qaybta wicitaanka, waxaad isha ku haysaa keliya in hal fariin xitaa xaggooda inaad ka heshid. Haa, dhammaan waxyaabahan si maalinle ayay dadka oo dhan u qabsataa. Soo maxaa xal u ah waxyaabahan? Ma waxaas leedahay daawo ma lahan? Maya, sidaas ha u fikirin adiga. Xal bay leedahay, inkastoo aan ognahay jacayl dhab ah sida lagu ilaawo inaysan adkayn, laakiin dadka qaar ayaa tan ku guulaystay. Ayaga ayaana ah kuwa fikirka dhan soo gudbi, halka kuwan aysan ku guulaysan sababo la xiriira qodobada qaarkood inaysan si wanaagsan u dhaqangelin. Haba ugu horeyso in lagu dhaho jooji, ha ka fikirin, tan joogtiin ayay rabtaa saaxib. Haddana sidaasay tahay, dadka inta badan ma ogolaadaan qodobkan. Maskaxda aadanuhu shayga loo sheego inaanan la awoodin ama aan la qaban karin, way ku dadaashaa inay hayso ama xifdiso ama xakamayso oo aan la tirtirin. Soo intaad leedahay ma awoodo inaan ilaawo, way adag tahay maskaxdaaduna inay ka baxaan. Soo mowduucaan gudagalno, marka hore aan ku xasuusiyo inaad nagu soo biirto, muuqaalkana like noo saaraa. Asxaabii maalmahan YouTube-ka ayaan ka maqanaa, sidaas awgeed muuqaalada meel fiican ma inoo gaarayso like-ta u badiya si YouTube-ka kor inoogu kaco. Qodobka koowaad ahna qodobadeena kuwa ugu muhiimsan. Daliid garay dhammaan wax kastoo ku xasuusin karo wiilkaas ama gabadhaas, tir hadday tahay sawiradooda ama xasuuso gaar ah oo mobeelkaaga ku jira. Tan waxay ka caabinaysaa maskaxdaada inay gasho heerka koowaad ee ilaawshaha, taasoo ah inaad si tartiib tartiib ah u ilaawdo muuqooda, codadkooda, iyo dhammaan hadalladii aad isweydaarsateen. Ogsoonowna, qof kasta isku heer maahan, waa lagu kala duwan yahay. Qaadashada go'aanka ah inaad qofkaasi ka saarto maskaxdaada, laakiin ii aamin, haddii aadan go'aan qaadan, ma fududa inaad ka saarto maskaxdaada. Walow jacaylku yahay tiir adag, haddana tiirkaas waxaa looga gudbi karaa go'aan dhab ah iyo ka fogaansho wax kastoo dib kuu xasuusin kara. Ma ogtahay hal fariin ama hal cod aad meel ku ilaawday oo keliya aad maalin aragtay inay dib kugu soo celin karaan dhammaan xaaladii horey aad uga soo kabsanaysay? Waxay la tahay inaadan i fahmin. Dabcan, tusaale ahaan, screenshot aad horey u qaaday oo mobeelkaaga ku jiray ayaad si kadis ah ishaada ugu dhacday, dabadeed waad akhrisay. Taasa waxay dib kugu celin kartaa xaaladihii aad la dagaalamaysay oo dhan. Soo iska ilaali qofkaas xusuusihiisa, waayo qodobkan waa qodob weyn kana ballaaran dhammaan qodobada soo socda. Markaad qof kala tagtaan ama ay kaa tagaan, ha samayn sidaan. Waana qodobka labaad, ha qorin calaacal dheer. Haa, tani waxay kaa dhigaysaa daciif, waxayna dareensiinaysaa inay iyagu kaa guulaysteen. Waxay ku arkayaan qof zaa'id ugu baahan ama aanan ka maarmin. Ogow, waqtigaas ayuu kuu bilowday bahdilka oo dhan. Mahan inaad qorto, tusaale ahaan, sidan oo kale maxaa kugu dhacay, ma iga tagaysaa?
laantaada sidaan ku noolaan doono ma aqaan. Waxaa la mid ah qofkan ka hortiis adigu aad nooleyd soo maaha, iyaguna way noolaayeen, soo isma qabtiin. Haddana sidoo kale nolol kaloo gooni ah oo labadiina iskuna haysa meesha ma taalo, ma iyaga ayaa ka warqabay noloshaada iyo waxaad ku sugnayd? Sidee maxayse kuu qaban karaan? Dadka ma jecla qof isaga qiimahiisa meel xun soo fariisiyey, ma jecla qof bariyo badan. Run ahaantii waxaan isku dayayaa inaan ku fahansiiyo qof ha bariin, hana calaacalin, beddelkeed qofka sidaani ku dheh dhib ma laahan, calafkeena intaa ku ekaa mahadsanid. Moogtahay waxaad hadda samaysay waxay kaa filayeen inaad naxdo, walwal dareentid ay arkaan inay kaa guulaysteen. Xitaa qaarkood markaad sidaan ugu soo koobtid ayaba bilaabayaan inay isweydiiyaan su'aalo badan, haw qofkan sidaan ugu hadlayaa? Waxaa laga yaabaa marar qaar inaad abuurtid shakiyo badan, taasoo ay yidhaahdaan hadalkii dhibaanahan caan baxay ee ahaa waa la kala shakiyey, waa iyadoo si kale loo rogay. Guys, so ma rabo muuqaalka inuu dheeraado, qodobada waan soo koobi doonaa. Qodobka saddexaad, tawakkal calal xayi alladii laa yamuut, tala saaro rabbigaaga, hana ka fikirin waxa dambeeyo, waayo murugada ugu badan waxay ka timaadaa qofku inuu ka fikiro waxa dambeeya, waana meesha liidata. Soo adigu waxba kaama gelin waxa dambeeya, waayo waa arrin uu alla wato. Sheeko yar ayaan idin soo koobayaa. Qof ka mid ah bulshada nagu xiran ayaa inala wadaagay, waxa uu aad u jeclaa gabar, aadna wuu ugu waalnaa. Dabcan habeenno badan ayuu darteedu u inahay markay ka tagtay una sheegtay in qof kale jeceshahay. Soo habeenka oo dhan u fadhiya ayaa leylka lagu gaadhayaa. Markaa buu habeenkii wuxuu bilaabayaa inuu bariyo, hadda ogow qofkaas uu al weydiistay ama ka baryaayo waa qof xagga dhaqanka aad uga xun, laakiin isagu ma oga uu ku jeceystay. Aad ayuu jeclaa runtii, qoftii waayba soo laaban weysay, heer xitaa codkeeda hadduu maqlo uu soo carari jiray, laakiin maya way ka tagtay, balse baryada ilaahay ka maquuso mar walban wuu ku ducaysan jiray, balse wuxuu alla subxaana watacaala ugu beddelay mataqaan. Sannad kadib gabar aad u wanaagsan buu alla siiyey oo aan midii hore ahaynya, aadna u jecla isaga, dhaqankeedu wanaagsan yahay, diinteeda, akhlaaqdeeda, gurigeeda ka fikirayso, ubad wanaagsanna ilaahay ka dhex beeray. Xaqiiqo waaye, mararka qaarkood adiga waxaad u qaylinaysid wax ka wanaagsan buu rabbi kula rabaa. Soo hadduu ilaahay mid ku dhaafiyo, uga mahadceli, sugna midda calafkaaga ah. Insha allah alle wuu ogyahay waxa adiga ku wanaagsan. Horey ayaana loo yiri calafku wuu qoran yahay, qof walibana qof baa ilaahay u abuuray, allana dadku wuu isku dheeli jiraaye. Soo qodobka afaraad, ha xiriirin hadday macquul tahayna moobeelka oo dhan ka fogow. Noloshaada kale wado, salaadaada tuko, masaajidda ku badnow, waa meesha keliya xasiloonida ugu badan laga helo. Haddaad gabar tahayna istikfaarta badso, salaadahaada tuko, howlahaaga kale iska raaco. Markaad moobeelka u baahatana ha ka fikirin, hana isweydiin inay kula soo hadleen ama ha ka dhaadhicin maskaxdaada iyo naftaadaba in ay soo laaban karaan. Waa inaad ka dhaadhicisaa waxaan inay soo dhammaadeen ayna jirin way kaloo lagu laabto. U sheeg inay tageen, kana doorteen qof, una sheeg naftaada inuu khayr kugu jiro ka tegidda ay kaa tageen. Markaa kadib xasilooni ayaad heli doontaa. Ha aaminin hadallada gudahaaga ka imaanayo, mararka qaar shaydaanku wuxuu kaaga dhigayaa inay kuu soo laabteen oo wuxuu ku tusayaa fikrado been ah, taasoo uu kuu muujinayo inaad isku day samayso ayna ku soo laaban doonaan. Laakiin sidaasa samayn, way kuu daran tahay. Qodobka shanaad, waqti sii naftaada, ka fogow cidlada, isku day dadka inaad dhexgasho oo aad waqti siiso. Tan waxay mashquulinaysaa maskaxdaada oo fursad uma helayso ay ku fikirto. Waan ogahay nafta inay jeceshahay cidlada waqtiyadan oo kale, waay qof dhan ayaad weyday, laakiin sidaasay tahay, tan dhibaatadun bay badinaysaa. Irumayso haddii aad tan u ogolaato oo aad cidlada keligaaga doorato, waxay abuureysaa fursad ay kaga fikirto dadkaas, mana sahlana inaad ilaawdid. Soo hawo ogolaan inay keli noqoto, waayo
markaas muudka ayaa qaldamaayo. Laakiin markaad bulshada dhex gasho, waa lagu sheekeyn doonaa, waa la kaftami doonaa, dabcan ma xasuusanaysid. Qodobka lixaad, ka fogow asxaabtooda. Haa, tani waa hubaal. Haddaad ka fogaan karto, ka fogow, waayo qof walba meeluu ka jilicsan yahay. Adiguna heerkan markaad ku jirto dhanka saaxiibadooda ama walaalahood, waa meesha ugu badan ee aad ka jilicsan tahay. Tusaale ahaan, gabadha aad jeceshahay walaalkeed ayaad asxaabo tihiin, ma sahlano inaad maskaxdaada ka saartid, waayo waad ku soo xasuusanaysaa. Laakiin waxaad samayn kartaa xitaa iyaga u jar xiriirka intaad ka ficnaanaysid. Ogow, waqti waxaa imaan doonta haddii ka hor yimaadaan aadan waxba u arkayn, waana goortaad ilaawdo maskaxdaadan ay ka dhammaadaan, beddel wanaagsanna aad heshid. Qodobkeena ugu dambeeya, way dhammaatay xiriirkaas, ma jirto option kale, hana ku fikirin u laabasho. Waad ku bahdilmaysaa, albaab aad mar xirtayna haas ku furin. Way kaa tageen adigoo u baahan, waxaa dhici karta inay soo laabtaan adigoon u baahnayn. Soo qayr inuu kugu jiro ayaa laga yaaba, ma ogid adiga. Wacasa an takrahu shay'an wahuwa khayrun lakum, wacasa an tuxibuu shay'an wahuwa sharun lakum. Weligaa qof naftaada ha u dulayn. Noqo qof adag kana gudbi kara marxaladaha xun. Noqo qof adag xakamayn kara dareenkooda. Abuuro fikradahaaga iyo qorshahaaga nolosha. Ku dhaqaaq horumarow fiican, iyaguna ha u noqoto shalayto. Xarfaani muuqaalka laygta u badiya, maalmahan muuqaalo ma soo dhigi jirin, soo kubi iyaga ahaa ayaa igu dhegan. Haddaad wax garad tahay, waad ila faanta. Dabcan, till then, bye bye.